تمرك وحل غير فريه دفن لا وحدوغا تقالا بدن ميحين سيقونا ما تحدي لو ايغو دمرك رير سومالي لان او لايرادا وحا شاكتان غبر سومالي لان كنول او تاجردا وينغو عدكان ايسا سواشاس انين كتوا امنو دمانتين عقبت دار دقالا وحاي سببتا اني دمرك لكل مكروايين دادكي عدايا ياشاها سببتو ام مي حلي كرين اما مي ودا غاري كرينين دمان غوبيه اي دادكو كعودين ينا قبل كيدا دمرك قار وحي كعبان ينين اقنع ستدي رير كودو اي دقال لقالين او اي راهدين قبردن حير اناغا نودن اه ما بسو ساري كرتو لكن نينك وادو تيقسا وحادونان اساني اقنع سيقاسا ايقا حلمن حير اربو ابورا يا قلوهي بو فوضاك سمين ايا حير كبو ميل مرين ايا حدونا وحبو كلوعون ايا قار كود وحي كوردن ايان قبري واد احدين او ما تحدي اي رير كان انو سو سارنو بريبو نينك قبا اما قرسان دونا كرسيغان اساقو معمول ايا مركا انو قبرد وحبا اسكما قلين اينا بابر كان دونا يو ما تهين انو سو چهدي anoo uga mahadnaqaya fursadan ay boora mabuq farsiisay inaan soo bandhigi karo ee cilmi baaris yar oo kooban waxa uu yahay dumarka Soomaaliland ee baarlamaanka galay ama u tartamay doorashadii 2022ka caqabadihii ka horyimi iyo fursadaha ay dumarku hadda haystaan ee ay ku diyaar garoobi karaan doorashooyinka soo socda sababta ugu weyn ee aan beebarkan u sameeyay ama u baaray ama isku dayayna waxa ay ahayd 13 gabdhood ayaa u qararay doorashadii baarlamaanka ee 2022ka hal gabadhna kuma guuleysan inay ka mid noqoto baarlamaanka ama ay soo gasho marka waxaan isweydiyay bal sababta dumarkii reebtay oo labiye sideetan mudane oo golaha inaga ina matalay wakiilada ah aanay hal gabadhina ugu jirin haddaba qodobada aan doonayo inaan si guudidii la wadaaga waxa ay tahay marka Afrika loo eegayo 424 ayay dumarku ka yihiin baarlamaanka si guud Afrika oo dhan Soomaaliland tan iyo intii la aasaasay laba dumar ah kaliya ayaa soo galay golayaasha oo hal gabadh oo ka mid ah is casishay 2012kii taas waxay noqotay in dawladnimadii Soomaaliland ay ka maqan tahay qayb dhan oo bulshada ka mid ah haddan eegto cilmi baarisyada la soo saaray waxa lagu sheegaa dumarka reer Soomaaliland inay gaarayaan 100% ugu yaraan marka population-keena ama bulshadeena qayb dhan oo ka mid ah iyo weliba saayid ayaa ka maqan golayaashi oo cid matasha aanay u joogin xeerarka u danta ahna aan laga rajaynaynin in la soo bandhigo caqabado badan ayay dumarku kala kulmeen markaas doorashadii dhaweyd caqabadahaasi waxaa ka mid ah ugu horeysa caqabada dhaqaalaha dumarka waxaa lagu yiri farihii dufan la wadduuga dhaqaale badanna ma yihiin si guudna maanta haddii loo eego dumarka reer Soomaaliland oo la yiraahdo waxa sheegtaan gabadh Soomaaliland ku nool oo taajirada waynagu adkaanaysaa su'aashaas inaan ka jawaabno dhammaanteen anigu hal gabadh baan si guud u garanayaa miyaydu ku jiraa qof garan kara gabadh reer Soomaaliland ah oo multimillionaire ah ama haysata lacag milyan iskaadaysa ma diiga jawaabi kartaa su'aashaas waxa sheegayaa dumarka ku nool Soomaaliland ee ganacsiyada ay leeyihiin ka hana qaadeen Soomaaliland anigu hal gabadh baan xasuustaa oo waa ina gaafinay kullay lacag bay haysataa magaceeduna wuxuu ku qoran yahay meelo badan oo magaalada ka mid ah laakiin gabadhaasna waxa lagu dhaliilaa aanba la yiraahdaa gowsarag bay lacagtan ka shaqaysatay marka dumarka waxa haystay caqabad dhaqaale oo aad u weyn dumarka looma iibin guri gaari looma iibin inoo laguma garab taagnayn iyaguna lacag buuran may haysan way jireen qaar xaraashay guryo ay iyagu iska lahaayeen amba ganacsigoodii iska fangaraynayay laakiin may gaarayn leefalkaas
عقبت دار دقالة وحي سببتا إنا يدمر كل كل مكر وايين دادكي عدايا ياشاها سببتا أمي حلي كرين أما مي ودا قاري كرينين دمان قوبه أي دادكو كو عدايين ينا قبل كيدا هادي ساحل كشرحنايد تولا والبمي تيجي كرينين سببتا دقالة كفلان مي هيسي مركا دمر كو حي كسو أرورينون إنا يكاولو لايان مقالو مضحيادا ay dumar kaas ka sharaxnaayeen sida boora mo kale may dhaafi kareen hargeysa may dhaafi kareen barbara may dhaafi kareen ta dhaaftaana laba tuulo saddex tuulo marka ay tagto ayaa qarashaadku ku go'ay dumarkii sharaxnaa waxay igu raahdeen waa maalintaan ogaanay ragu inay caloosha ka codeeyaan sababtoo ah marka baaq qaada loo keeno anaga oo ku jirna ololihii ay nala joogeen ayay naga yaacayeen oo qaadkii doonanay waxa dumarka haysatay iyaduna caqabad daqan oo dumarka qaarkood ay ka soo gudbeen waxay ilaadeen odayaashii dhaqanku wayna soo kaxeeyeen wayna keeneen laakiin sawir kurayna la galeeno habeenkii ayna keeneen ee xisbigu noo saxeexay baa noogu dambeysay mar aan odayaashii aragno markaas sidii ragga ay u wadeen ama u garab taagnaayeen umay keeninin oo umay taageerinin qaarkood waxay ku odhanayaan gabadhi waa dhaxdin oo maanta haddii ay reerkan aanu soo saarno berri buu ninka qaba ama guursan doonaa kursigan isagu maamulaya marka anagu gabadh waxba iskama gelinayno halkaa markii maraysay waxaa niyadda ka yidhi malaa waxa wanaagsan iyada gabadh waliba ayna reerkeed iska guursato waayo dee labadii xagba waa looga codayn lahaa malaa hadday dumarku taa eegaan marka kulli waa kaararka dambe aan xuqan doono markay doorashada dambe ay soo dhowaato qaarkood waxay odhanayeen ragga wax lala cuni karaa laakiin gabadh ma shaxaadi karto wax ma weydiin kartid markaa sababtaas aanan gabadh ugu codaynahayn dumarka qaar waxay ka cabanayeen in ganacsatadii reerkoodu ay dagaal la galeen oo ay yidhaahdeen gabadhan xeer annaga noo dan ah maba soo saari karto laakiin ninka waad u tegaysaa waxaad odhanaysaa niyo ganacsigaasa iga xaniban xeerar buu abuurayaa golihii buu fawdo ka samaynayaa xeerki buu meel marinayaa hadhowna waxbuu kula cunayaa markaa dumarku waxay idhaahdeen waxaanay ogolaanaynin xeerarkaas ay noo sameeyaan waxa soo wajahay dumarka khibrad la'aan siyaasadeed oo may haysan dumar siyaasadda u soo gaamuray oo ruugcadaa ah oo dabeetana intay gacan qabtaan qodxihii iyagu ay soo mareen waddada uga sii gura ee dumarku siyaasadda waxay ahaayeen dad ku cusub ama freshku ah waxa kaloo jiray caqabad olole oo dumarka haysta dumarka qaarkood way wacnaayeen waxay samaysteen kaambeyn abo olole aad u wanaagsan laakiin badi dumarku kaambeynkoodu wuxuu ahaa kaambeyn aad u liita taasoo gaadhsiisay xataa dumarkii sharaxnaa wejiyadoodii iyo magacyadoodii inaynaan garanayninba bulsho ahaan ma idinku jiraa qof ii sheegi kara shan dumara oo sharaxnaa magacyadooda iyo gobolladii ay ka sharaxnaayeen haddaad garanayso shan hablood oo baarlamaanka u orday ii sheega magacyadooda iyo gobollada ay ka sharaxnaayeen markaa dumarka waxa haystay dhibaatadaas aan la garanayn inantani maxildhibaanad baa oo wayse soo sharaxday ma qof bay u kaambeyn garaynaysaa iyadaa olola qof kale u wada taasina waxay keentay markaa mar haddii aan lagu garanayn de inaan lagu codaynayn caqabadda kale ee dumarka adhexda ka jabisay iyaguna ay isku raaceen waxay ahayd caqabadda kootada dumarku waxay isku halleeyeen kooto in loo xidhi doono weliba kootada waxay ka rajaynayeen laba dhinac marka hore waxay u rajaynayeen kooto national level ah oo qaranka si guud loogu xidho markay kootada waayeenna xisbiyada qaranku waxay u ballan qaadeen inay siinayaan kooto iyaga u gaar ah oo ah gabadh saddex dumara ayaa xisbigu soo sharaxaya saddexdaa dumarata ugu sarreysa ayaa toos u geli doontaa tartanka markaa taasina may dhicin manay jirinin sidoo kale kootada waxay ka rajaynayeen in madaxweynuhu yidhaahdo reer kasta oo gabadh soo sharaxay nin kama soo daba sharixi karaan waayo uu la degayaa taasina may dhicin kadib kootadii markii ay waayeen xilli dambe oo laba bilood ama saddex bilood doorashadii dhammaydba ka harsan tahay oo dadkii la kala xaraystay oo kaadhadhkii la meelaystay oo la kiraystay ee goobihii loogu talagalay in ay dadka ololaha iskugu yimaadaan oo laga wacyigeliyo ayay dumarkii baraarugeen taasina waxay ku noqotay dhibaato aad u weyn
oo aanay dumarkii ka soo kaban karin waayo ololihii xilli kooban aad bilowday iyo nin shan sano ka hor si ololaynayo reerku sii ogaayeen oo caaqilku sii ogaa isku sii ayay noqon weyday dumarku waxa kaloo ay sheegeen oo caqabad ay dhaahdeen way naga soo waajahday hablihii ama haweenkiina may taageersanayn oo may codaynay waxay dhaahdeen doorka waxayse soo sharaxayna may raro dhalinyaraayo badan oo cascas marka kuwaasaana laga raacay sidoo kale waxay yidhaahdeen dahabkii raggu ay dumarku u furayeen ay lahaayeen dahabkaygan ku darso annaga nagumay taageero noomay furay marka taas laftigeedna waxay ka cabanayeen dumarku inay caqabad ku yihiin dumarka haddaba intaas haddaan kaga baxno caqabadahan eegno fursadaha ay dumarku haystaan haddayse soo sharaxaan doorarka soo socda dumarkiisa soo sharaxay intooda ugu badani waxay ahaayeen dumar aqoon leh taasoo keenaysa markaa in aqoontoodaasi ay gaarsiin karto inay istaraatiijiyad kaambayn oo wanaagsan dhistaan doorarka dambe dumarku waxa ay heleen khibrad khibraddaasoo ka caawinaysa inay saxaan wixii ka khaldamay koota ayaa iman karta kootadaasi waxay u noqon kartaa dumarka fursad ay mar kale kaga soo muuqan karaan golayaasha ugu dambeyn dumarkii ka hadhay doorashada ee aan ku guulaysan waxay samaysteen network iyaga u gaar ah oo ay iska xoojiyeen kuna ogaadaan arrimaha dhaqdhaqaaqa siyaasadda waana sababta keentay inaynu aragnay dumar badan oo maanta xisbiyo iyo ururada hadda imanayaba ku biiray oo safka hore kaga jira si ay iyaguna markooda jambiga u qabsadaan oo ay uga soo muuqdaan waxaa ku soo gabagabaynayaa inaan niyadda ku dhisanno dumar ahaan in ugu yaraan shan dumari ay soo taagan yihiin kaabiga oo haddii hal qof oo golaha wakiilada hadda joogaa ka baxo meesha ay qofka ugu horreeya ee soo gelaysaa gabar tahay ama sugayaashu ay dumar yihiin oo mahadsantii واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعاً $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها